munaasabadan oo ay soo qaban qaabiyeen bulshada reer galmudug ee ku sugan magaalada dhuusamareeb ayay ujeedadeedu ahayd taageeridda iyo garab istaagga musharax madaxweyne galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor oo ku sugan magaalada dhuusamareeb. Madashan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin magac ku dhexle bulshada sida abwaanada, madaxda ururada haweenka, daladaha dhallinyarada iyo marti kale oo munaasabadan ka soo qayb galay. dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwanaa ee munaasabadan hadallada ka jeediyey ayaa qoorqoor ku tilmaamay inuu yahay shaqsi awood u leh ka gudbidda ismaandhaafka sababta u ahaa khilaafaadka ragaadiyey maamulka galmudug, iyadoo laga tusaale qaadanayo doorkiisii siyaasadeed ee aan ku dhumin isbedelada dowladihii dalka soo maray oo intooda badan uu qayb ka ahaa. gudoomiyaha dhallinyarada magaalada dhuusamareeb axmed xasan cali, gudoomiyaha dhallinyarada gobolka galgaduud hodan aaran, gudoomiye ku-xigeenka ururada haweenka degmooyinka dhuusamareeb iyo gurceel iyo xubno kale ayaa goobtan hadallo kala duwan ka jeediyey. caawo inta halkan fadhidoo dhallinyarada ah ma jirto cid la soo qasbo halkan la keenay. dhammaantood waxay u yimaadeen inay ka qayb qaataan xafladda taageerada musharax madaxweyne axmed cabdikaariye qoorqoor. waxaan leenahay hambal iyo dhallinyarada ka soo qayb gasha taageerada musharaxa. intaan ka aragnay ninka keliya ee dhallinyarada markii uu la fariistay, aan ka aragnay taageerada uu hayo haddii uu xilka ku guulaysana ballanqaadyo kala duwan u sameeyey. waxaan rajaynaynaa markaa in dhallinyaradu sidaas u ogaato. caawe, waxaan u taaganahay axmed kaariye qoorqoor, dhallinyaradii galmudug waxay ku jirtaa tahriib, waxay ku jirtaa tahriib oo tahriibeed. qaar waa qaar qaylaayo, qaar xabadumaysay, qaar hadda qolmaya ku jira. laakiin haddaan axmed kaariye qoorqoor aan guulaysto kuma jirayno. waxaan odhaynaa horumar. waxaan bisilaga bilaabay nin barakama leh, anigu waan ducaynayaaye allah ha aqbalo. ducaa ballaar weyn dhulkaan baa xadiisa leeg. axmedow taliya baashi allow tirka ku adkee. madaxweynaha mustaqbalka ee galmudug inuu qoorqoor yahay waa loogyahay. ma hal mar keliya uun dhaariyaano noo sheegaan oo noo soo saaraan waa bismillaahnaasoomaa. intaas waxa aan u leenahana waxa waaye daraasaad aan ku sameynay samata bixinta galmudug, markaan dib u eegno wixii aan soo marnay iyo waxa jira markaan fiirino, waxaan qaymaynay in uu yahay samata bixiyaha galmudug iyo iskudubiridaha galmudug. waan taageersanahay, waana soo dhowaynaynaa insha allah. waxaan rajaynaynaa sida asagoo musharaxa ay dadku u saacideen u garab istaageen madaxweyne markuu noqdona inaan u garab istaagno annaga ka dhallinyaro ahaan dad waxaana energise ah ama awood iyo maskaxdii muruqii haya. maalkiina wuxuu ku jiraa waa qolyaha noo qaban doona hoggaanka. annagu waxaan awood u leenahay ama baawarkeenu yahay inaan dhahno noo dooro ninkaasaa naga dan noogu jirtaa, noo dooro ninkaasaana samata bixin karna 75% waa dhallinyaro. haddaad dhaga adeegtaan na dhagaysan weydaan dhan kale aad marisaan dhallinyar iyo waayeel dhadig iyo laboodba dhagaxaanu wada guran, dhabbahaanu iswada tubi, dhafoorkaanu idin jebin, dhiiggiinnu wuu quban. yaan dhibaata dhixi leh dowladdeenna gobolka noogu dhiiba qoorqoor. iyo taageeradeenu waxaan leenahay taageerada buuxda iyo gacmo buuxa. maanta waa maalin weyn ee maanta. maanta madaxweyneheenna maanta. saad ogtihiin afar dowladood oo dalka soo martay oo ay u dambeydo dowladda hadda uu xilka ka hayay oo la soo shaqeeyey si wanaagsan oo deegaankiisana anfacaysa, dowladdana anfacaysa, qarnimada soomaaliyeedna anfacaysa ayuu la soo shaqeeyey, khilaafna lagama sheegan. waxaan aaminsannahay inuu naga lumay waqti badan oo nooga lumay galmudug, ayna ku timid khilaaf u dhexeeya dowladdii dhexe iyo dadkii madaxda ka noqonayay galmudug, taas oo runtiina curyaamisay. waxaan aaminsannahay curyaamiska inaan uga baxayno madaxweyne la shaqayn kara ama
ay san isku dhaceen dawladda dhexe. Qorqor ayaa u tartamaya xilka madaxweyne ee maamulka Galmudug, waxaana uu xoogga saaray muddadii uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb la kulmida qaybaha bulshada iyo dhageysiga talooyinkooda, taasi oo uu ku salaynayo doorkiisa siyaasadeed. Cabdullaahi Warsamo, Somali News TV, Dhuusamareeb.